ugaaska qoryo cawl laga celiyay sideed u aragtaan ka xisbiyaan badwiidiisa anigu waxaan u arkaa ugaaska celintiisu waa ceeb marka ummadda soomaali guud ahaan afka soomaaliga ku hadasha aad maqasho boor maa laga celiyay ugaas cabdirashiid magaaladiisii buu taykeri waaye marka la idhaaha horta ceebtaasi waa mid guud ahaan saaran xukuumadda maanta talada haysay celisay waana cabaaraynaynaa haddaan u soo noqdo salaadiinta meesha joogtay salaadiintu muddo way kala qaybsanaayeen markii shirkii geb la tegiya way kala qaybsanaayeen maalintaan ugaaska waxaan ku wuri salaadiinta barbaa maqan meesha shirka la tegayo aqlabiyaddu ha joogto laakiinse bar badana way maqan yihiin baan ku wuri maalintaa waxaa jirtay xiisad baa taagnayd suldaan ka mid a salaadiinta inuu xabada ku soo ridayay magaalada oo xabadi ka dhacaysay baa jirtay anu maalintaa ugaaska waxaan ku wuri ugaas laba mid yeel ama waxaad tidhaahdaa ninkaa xabadda soo ridaya suldaan wobar la yidhaahdaa wuu khaldan yahay ama wuu saxsan yahay ee raaca ama uu khaldan yahay ee ka hadha labadaa mid yeel baan maalintaa ku wuri maysan dhicin cidna lagu canaanan maayo maanta ugaasku ha la celiyo laakiinse wuxuu qaatay mowqifkii mowqif ka duwan oo u dhow kii wobar waxay su-aasha meesha taagani tahay salaadiintii goryacawl ku soo dhowaynaysay ma ku taageeri doonaan mowqifka cusub ee uu qaatay mise kuma taageeri doono waxaynu ogeyn mowqif hore ee uu qaatay suldaan ka mid a salaadiinta gobolka awdal suldaan wobar la odhan jiray salaadiinta dhoqolka ee gobolka awdal iyagoo isku wada jiro maca ugaasku ka mid yahay mowqifka uu qaatay kumay taageerina way ka hadhanaayeen maanta mowqifkan u eg ama ah kii suldaan wobar oo kale ugaasku qaatay salaadiinta dhaqanka may ku taageeri doonaan kuwa ugu dambeeyey ee goryacawl ku sugayay waa su-aal wallaahi xukuumadda kala qaybinaysa dhaqanka waxaan aaminsanahay inay xukuumadda un tahay wixii maanta qabsooma iyo wixii khasaare dhacaba inta xukuumaddaasi maanta joogto iyadun baa ka mas-uula hadday ta faraarugteen iyadun baa keentay hadday isku duubnin la arkana xukuumadda un baa loo tirin waayo roolka ugu badan iyo maamulka iyada gacanta ku haysa